dadka xoolo dhaqatada ee ka soo barakacay deegaanada bariga Soomaaliland oo lagu soo dhaweeyay gobolka Gabiilay ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiilay, iyadoo dadweynahaasi ka mahadnaqay sida ay dadka beeraleydu u soo dhaweeyeen iyo maamulka gobolkaasi. Dadkan xoolo dhaqatada ee ka soo kacay gobolada Bari isla markaasina abaartu saameysay ayaa sheegay in gobolkaasi si diiran lagu soo dhaweeyay, iyagoo dadkaasi sheegay inaan siyaasad laga dayin soo dhaweynta loo sameeyay. Dadkaasi waxa ayna sheegeen guud ahaanba ay beeninayaan in loo diiday in beerahaasi ay xoolooga siiyaan, isla markaasina ay ku tilmaameen xildhibaan la ka soo jeeda deegaanada Bari inay eed u jeediyeen dadka reer Gabiilay, taasina ay ka markhaati kaceen in guud ahaana ayna jirin, iyagoo soo dhaweeyey ayay yidhaahdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cabdillaahi Xaash Awaale, ka soo guuday degmada Salax, imi distiri Gabiilay, khaas ahaan Kalabeyd, waxaan la kulmay soo dhaweyn wanaagsan, barwaaqo, dad gacmo furan. Maanaan arag waxna dheefiye mooye, waxna dhibo maanaan arag ma hayno. Waxna dheefiye mooyaane, waxna dhiba maanaan arag. Ninkii dhibaato sheegay isagay ku gooni tahay ka warramo ama imika halkan jooga ama inaga maqani, waa waxaanaan arag na maqala, waxaanaan arag oo aanaan maqala dee sheegi miin. Wixii aanu maqlay ama aanu aragnay waa barwaaqa sooran baanu ku jirnaa. Dadka iyaga soo guuray gacmo furan baa lanagu soo dhaweeyey, waxaa naga dhimana walaalahayo, waanu ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Ma jirna anagu wax barobaleynkaas oo lanaga horyimi oo lana waabiyey ama lanayidhi ka guura. Maanaan arag gudinna, maanaan arag seefna, maanaan arag bur, maanaan arag afxumo, maanaan arag. Raxmaan raxiin, anigoo Ciise Nuur oo Ibraahina oo ka soo guura degmada Salaxley, waxaanu leenahay dadkan u nimid dad sharaf badan oo na soo dhaweeyey weeyaan. Marka wax yidhaa caleentaa wax ka waabiya mooyaane, wax xumaan sameeya maanaan arag. Waxaanu leenahay dadka meeshaan ugu nimid waa dad Ilaahay sharaf ka bidiyey, waa dad na soo dhaweeyey. Waxaan u baahan oo kale dadkaanu meesha ugu nimid caleentaasuna inay naga taageeraan maan u baahanay anugu, wax kaloo dhiba ma qabno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waa Xasan Daahir Guuleeda, anigu waxaan ka soo guuray magaalada Salaxley. Sida faamiliga nimankana u sheegaan isulug baanu ahay. Haddii aanu halkan nimid Kalabeydkaanu nimid, waxna dheefiyenba waxnaba dhiba maana arag. Imika ninka ay barbar taagana garabka haystaa barkadiisa oo da wuu nooga jajabiyey dabkan ku shidanayay, oodena barkada ku oota buudi meel surcu samaysanay ku oota buudi, gacantaa barino sawday siday nooga jarayeen balka ay annaga hawshan u keenay ee culayska lahaa nimankan ha soo galaan ayuu ku barino sawday. Habeenkii buu jaraa barkada biyaha wuu noo baneeyey, waanu la cabna waxna dheefa may waxna dhiba. Sidaasaan aan u arag dad wanaagsan oo durad wanaagsan ayaan u nimid. Halkan aan u nimid waxna soo dhaweeyey mi waxna dhiba maana arag, wax wax noo tara mooye wax waxyeelaana maana arag. Magacayga waxa la dhahaa Iid Muuse Ismaaciil, waxaan ka soo guuray deegaan degmada Daroof, gaar ahaan santarka Aadan Raabe. Waxaan ahaa dad maxaan shalaa deegaan halkan kantaroorka iyo Kalabeyd u dhaxaysa ayaan sharay tigay. Wax umadii aan umid wax dhiba kala maanaan kulmin, si fiican bay noo soo dhaweysay. Kii biyo haysta biyo buu noo sheegay, kii banaanka dhulkii halkan waa caynkaas iska taaqa. Si fiican baa mushlayto intii aanu kulana iyo saakaba wax didka aan ku aragno dhibu ma jirto. Umadda laba ceebeeyo waxaanad ku arag lama sheego. Dhibta la sheegay shalayta dhacday ee TV-ga lagaga hadlina anagu manaanaan maqalmanaanaa arag. Ciddaa gudmaa loola baxay, cid dariir gaarigaha ka degi, waxaan anagu aragnay ma aha. Cidda aragtaa sheegi oo dhibta fartaw saari. Inta aan degiraa anagu wax ceeba dadka aanu nimi walaalahayaa tulimi mooyaane wax ceeba oo nagala kulmay ma jireen. Halkii aanu nin walibana degay gaadhigu ku daadiyey wuu yaalla. Intayadan ilaa Kalabeyd taalaana waa iska warhaynaa, dee waa iswareysanaa, wax waxyeela gaadhay iyo wax dhib loo geystay oo aanu maqlayna ma jiraan.
سيفي يعني نبتكلي أنا كنا لا واتد ولا راح يا هوا عيب وعيب بيجي بعد مو حاين وانسكلون ناي وحنا لهون برضه عيال الصميين يدك كم يشوفي جميع السوق في السين ويا نومان مقرة نك كش شتي كسي داي هالشيء ما شو قوي يا رجعنا يا نك أنا ويدي أنا نك يا رجعنا نك يا رجعنا هلا دون نك لباس تودا وحوص مين يا وحنا ندعم عيبس شغل باهي ودك نعيبس وحوي أنت عيبس وأني معان ديك إبراهيم تي في غرنكا قبلي.